soomaaliya anigu idoo ingiriisahna internastional communityaa u gudbiyey iidoo af soomaali ahna waa idiin sheegaya haddaa xasuusnaataan mahad salaad con ka hadlo waxay ugu dambeysay lix bilood ka hor waxaana waan ka sheekeeyey dhacayo oo dhan sir baan maaanta idiin fashilaya mahasalaad dhiil ay wada galeen isaga iyo mahadkaratee ayaan fashilayaa intaan gelintaas waxaan rabaa inaan hal idin xusuusiyo soomaaliye dowladd soomaaliyeed meelaha muushiyinka ah wasiirka gaashaandhigga sirdoonka qaranka madaxtooyada madaxda maaratay dharagtarada a waxaa ka mamnuuca nin in loo magacaabo qaraabadiisa al-shabaab ay ku jiraan ama madaxda ugu sareysa a yihiin waan isnaqaanaa been isuma sheegeyno qabiilaa nahay nin kasta ina adeerkii wula shaqeystaa telefoon aawada xiriiraan markay madax noqdaan ninka madaxda soomaaliyeed hadduu nin madaxa oo al-shabaab qabiil yihiin y xiriiraan wanu wada hadlaan wax badannau farsameeyaa beenyaa lasoo sheegin ilaahay ka baqa beenta iyo khiyaaligana iska dhaafa mahad salaad iyo mahadgarate laba dhiilay wada galeen dhiilkayaana socdo dhiilka kuwaad wuxuu ahaa mahad salaad oo mahadgarate uu usoo jeedsaday oo lacag lagu siiyey saddexda tiir ee aqabada ku ah inuu ka horqaado

in saddexdaa nin xilka laga qaado jenaraal biixi zete iyo odawaa qabad bay lagu yihiina saddexdaa nin dhaaf aa lagu yiri wuu aqbalay lacagna waa ku qaatay isaga yaa yuu mataqaanaa muxuu ku doorsaday mataqaanaa dhammaan saraakiishii farmaajo la soo shaqeysay iyo kuwii xiligii iyaga xbadeeyen iyo xassan inay u qabeeyaan maadgarateena ilkiis waa qaatay farxan qaroolaa laga soo bilaabay lix sargaalo kale intaad markhaati ka tihiin oo danab iyo balaayo iyo wixii ahaa la cunay aad miilo socotaan horta ciidamadan afariyo tobanka oktoobara ugu dambeeyey oo farmaajo lagu tuhmayey waa loo qabiyey iyagana waa dhiil mahad salaad u qaata weye mahadgarate u qaate weye kii mahad salaad uu ka soo baxay saddexdii waa u xel aaw inaad beenku sheegin saddexdaa nin waxaa eriyey waa mahad salaad xasanna ka dhaadhiciyey kanjowhar joogana ka dhaadhiciye kanjowhar jooga isaga lacaga la siiyey laakn asan si kala wa logu seegay ما هاد كرتين وافلنا يا صدع كل أكو وين أصوص أطه والقادة هاد سومالي و... قي... حسن وا ق صاحب نمدا كلوين دل بابا عايو يلا معهم. حصن حسن وعتقن كيف فرماجو أنت تفهد ياسين يصومالي فهد ياسين ودورته حسننا ebilkaa bukhaari iyo odowaa iyo ninkaan iyo dalkoo dhan dalko dhan buu dooranayaa ninkaan toddobaatan iyo afarta saac soo socdo xilkaa laga qaado sirdoonka qaranka soomaaliyeedna yaa loo dhiibin nin qaabiilkiisii nin isku jifo yihiin ay argagixiso madax ka a iska daa xitaa ku jiro yaa loo dhiibin hadaalaqaana taladan anigu waa sheegay international communityna sirtan waa u gudbiyey insha allah kuwaasa cadaadin doono xassan iyo ninka layirado labadan xasan koleyisagu lacagta nimanka la dhacayo mooshinka muxuu ahaa maafiinnimadaas buu isaga ka jecel yahay hidhoonkee dal iyo dad iyo diin kan kalenta la leeyahay hamzana waxawaaye isagu halkaa fadhiga waxawaay waa lagu adeeganayaa yan sawar nbuu yahay bas sawirka madaxsiyaad baran markii uu joogi jiray meelaha ganacsatada sawirkiisaa la suran jiro mta marka sawirkanbaa u jir inuu ra-isal wasaare u yahay bes laakin ruuxdiisa waa lagu shaqeystaa o magiciis masarkiisa ia umalayn maayo waxaan kusoo gabagabeynayaa war ummada soomaalida ilaahay hadaa taqaana xasan ninkaa dhaafa afartan iyo sideedsadaadaafin weyda international community isagoo bage ingriisaan u geliyey wayna dhaafinaaan anigana way dhegeysta hadalkaygana way yelayaan ado sharaf daran baa laguaaada asxan intay gaal u ku dhilaa ka qaad taladanada yeelo ninkaan dhaaf afartan sidee saacad ail dam lacaga sii ganacsadaha guud ka dhig dhaafi ninkaansirdoonka qaranka soomaliyeed walahi halaag kalaa soo socdo bilahi halaag kalaa soo socdo qaraxyo waaweyn oo waxaa soo socdo bal caawa waad iga soo qoraysaan soomaaliyee

na dhaafin ninkaan sirdoonka qaranka soomaaliyeed dalkaan halaagin taa ilahtaqaano laa mu diga laakin an yeli meysid international community g dhegeysan kuwaasa kus jawaabon aaaasomaliy anigu idoo ingiriisa international communitg gudbiyey idoo af soomaal ahna waa idin sheegaya hadaa xasuusnaataan maha salaad coon ka hadlo waxay ugu dambeysay lix bilood ka hor waxaana waan ka sheekeeyey dhacayo oo dhan sir baan maanta idiin fashilaya mahad salaad dhiil ay wada galeen isaga iyo mahadkarate ayaan fashilayaa intaan gelintaas waxaan rabaa inaan hal idin xusuusiyo soomaaliye dowladd soomaaliyeed meelaha muushiyinka ah wasiirka gaashandhiga sirdoonka qaranka madaxtooyada madaxda maaragtay dharagtarada a waxaa ka mamnuuca nin in loo magacaabo qaraabadiisa al-shabaab ay ku jiraan ama madaxda ugu sareysa yihiin waanu isnaqaanaa been isuma sheegino qabiila nahay nin kasta in adeerkii wla shaqeysta telefon a xiriir mark madax noqdaan ninka madaxda soomaaliyeed hadu nin madax oo al-shabaab qabiil yihiin wa xiriiran wana wada hadlaan waxbadannu farsameya beenyaa lasoseegi ilaa ka baa beent iyo khiyaaligaa iska dhaafa mahad salaad iyo mahadkarate laba dhiila wada galeen hiilkyaana socdo dhiilka kowaad wuxuu ahaa mahad salaad oo mahadgarate usoo jeedsaday oo lacag lagu siiyey saddexda tiir ee aqabada ku ah inuu ka hor qaado mahad salaad iy mahadgaratena waxaa laga codsaday sadex isagana marka sadsadexda marki la fuliyasasadx ldsarn mahad salaad tiisa waa usoo laaban doonaa fuliyey ninka la yiraahdo isma aaminyn abad markaa fuliy abad ful baii ita in midmid midfuliy midkalmid kal fulina maa taad waaa laga codsaday in sadexdaa nin xilka laga qaado janadaal biixi zete iyo odawa abad b ngu yihiisadaanaagyii abalay lacagna a ku aatay isaga yaa yuu mataqaanaa muxuu ku doorsaday mataqaanaa dhammaan saraakiishii farmaajo lasoo shaqeysay iyo kuwii xilligii iyagax badeeyen iyo xasan inay u qabeyaan maadgarateen iilkiis waa qaatay farxan qaroolaa laga soo bilaabay lix sargaalow kalintaad markhaati ka tihiin oo danab iyo balaayo iyo wixii ahaa la cunay aad miilo socotaan horta ciidamadan afar iyo tobanka oktoobara ugu dambeeyey oo farmaajo lagu tumaayey waa loo qabiyey iyagana waa dhiil mahad salaad uu qaata weye mahadgaratee uu qaata weeye kii mahad salaad uu kasoo baxay saddexdii waa u xebi caawa inaad beenkuusheegin saddexdaa nin waxaa eriyey waa mahad salaad xasanna ka dhaandhiciyey kan jowhar joogana ka dhaadhiciyey kan jowhar joogo isaga lacaga la siiyey laakiin xasan si kalaa wax loogu sheegay dhilkii mahad karateena waa fulinayaa saddex kale oo ka waaweyna soo socoto o qaadan hadaa xilka laga qaada soomaaliyey xasan waa saaxiibnimadaa kala weyn dalkan baabacayo nin qadiyadlama ah xaan

qabiirkiisi nin isku jifo yihiin ay argagixiso madax kaa iska daa xitaa ku jiro yaa loo dhiibilaa taladan anigu waa sheegay interntional community sirtan waa u gudbiyey insha alla kuwaas cadaadin doono xasan iyo ninkabad aanole isag lacagta nimanka la dhacayo mooshinka m ahaa maafiynimadaasbusaa ka jecelyaaydhoonkee dal iyo dad iyo diin kan kaleinta la leeyahay xamzana waxa waaye isagu halkaa fadhiga waxawaaye waa lagu adeeganayaa yan sawir buu yahay bes sawirka madaxsiyaad baran markii uu joogi jiray meelaha ganacsatada sawirkiisaa la suran jiro mgt marka sawirkaubaa ji inu ra-isal wasaare u yahay bes laakiin ruuxdiisa waa lagu shaqeystaa iyo magiciisa io masirkiisa mika umalayn maayo waxaan kusoo gabagabeynayaa

bilaahi ha a soo sod qaraxyo waaweyn oo waxaa soo socdo bal caawa waadiga soo qoreysa somali o saddexa ku jirto o walaahi bilaai la afkalaqabsaondilal xuxunbaa soo socda oo khatar ah ninkahartr uma qalmo aqoonteyda ma laha w ninkaas meeshaas inuu ka dhawaaqo baarlamaanka ubuu qiimo kuleeyahay o halkaa ubu garanayey ya qabyaalad iyo la taagna halkaas bartiisi ku celiy xasano baarlamaankaas ha ku kala ilaaliyo oo mosinada ha ka ilaaliyo war baarlamaankiisi ku celi na dhaafa ninkaan sirdoonka qaranka soomaaliyeed dalkan halaagin taa ilah taqaano ilaah mau dilay laakin an yeelimeysd international communitygg dhegeysa kuwakus jawaabuaaa